saxaafadu wax ka wadeysay gudoomiyaha inay soo baxayaan shan xisbi ayaa wuxuu sheegay inaysan shaqo iyo shaqaltooda ku lahayn isla markaana aysan shaqadooda ahayn inta suur la bedelo iyo hawlahaas inaysan shaqadiisa gabi ahaanba aysan ahayn sidoo kale saxaafadu wadeysay seejada talaalanta hawada ayuu sheegay gudoomiyuhu in halkaas awal aysan ahayn seejo haddana ayna tageen mobile team qolada warwareegta isla markaana hadda aan wax la geyn doonin su'aalahan iyo su'aalo kale oo ay weydiiyeen saxaafadu ayuu gudoomiyuhu ka jawaabay su-aasha labada raacsanaya waxa tahay maanta inuu ololuhu bilowdo yahay inkastaa tiri warrada waxay ku heshiyeen inay howlashooda ay ka socdaan haddana liiskii musharaxiinta weli lama soo saarin ma muuqataa inuu dibadhacdi ku jiro idinka laftiin olol horta waa socdaa ururkii ugu horeeya maanta lahaa uu qabsanaya ololihiisii laakiin sidaan idiin sheegay meel aan waxay jaamacada ayba ku qabsanayaan haddii ilaahay idinka daleeye qodobka labaad ay weydiisay ku saabsan qodobada la bedelaya mana ogi shuqul iyo shaqana kuma lihin mas-uuliyaddeennana kama mid ahaa dastuur la bedelo ama wax laga dhimo ama lagu daro waxaan ka shaqaynayna waa doorasho waxaan ku shaqaynaynana waa shuruucda dastuurka iyo xeerarka maanta yaalla caawa haddaan qabanno doorashadaasna sida halkaas ku qoran baan ku sheegaynaa wax intaa ka bedelan oo aan ognahayna ma jiraan suuragal ba tahay waqtiga intaa xadhsan in lagu sameeyo isbedel dastuur kadibna aad shan xisbi soo saartaan haddiiba ururada iyo dowladda ay isla qaataan idinka suuragal ma idinkata annaga wixii wax iskeedaba dastuurka iyo xeerarku waa living document dalku leeyahay waxa sharciga oo saxda a baana wax ku soo saarayn in wax laga bedelo inaan laga bedelin in doodaa la furo midna door kumanin shaqana kuma lihin mana ogin hadda arrimo aada oo ka socda laakiin waa laga yaabaa in cid kale ay ku mashquulsan tahay ama bolitics hadda ka horgooyi jirtay mar dad codsadeen taas marka waxaan leeyahay ma jirto hadda qorsheheenni baan ku soconnaa xeerarkeenni baan ku soconnaa dastuurkeenni baan ku soconnaa wax intaa dhaafisani ma jiraan qodobka saddexaad dib u dhaca midinku jira wax dib u dhacna kuma jiraan ololu waa sidiisii dhejinta musharaxiinta waa sax shalay baydina dhejino welina shaqaa ka socota waa la dhejinayaa alredi waa in gobollada loo dirayaayo lagu dhejinaya waana warbaahintana waa lala wadaagi doonaa insha allah marka liisasku ay dhamaada anigoon gudoomiyey waxaa ka socdaa talefishinka dalsan magacaygu cabdi cali xasaasiciid su-aasheedu waxaa weeye laantahooda waxaa ka imaaheed koobihii dadku iska diiwaangeliyeen sida uu sheegay gudoomiyaha seejadaasi lama geyn kararki marka seejadaasi iyadoo ma laga codayn doonaa kararkasi ma la geyn doonaa waxaas in ka qorshaysan laanta hawadu marna seejo maahay waa laga yaabaa in mobile team tegay kumana jirto liiska goobaha codbixinta iyo goobaha diiwaangelinta midna kuma jirin waxaan u malaynaya inay mobile team ahay mobile teamka waxaa la yidhahdaa kooxaa guurguura qofkuna wuxuu isku register gareeyey seejada markaa ugu dhow haddii aanay markaa meeshu seejo ahayn ama magaalada ha ahaato xafadaha u dhow ama ha ahaato labiylabaatanaad meelahaas isku diiwaangeliye marka qof walba meeshu isku diiwaangeliye bay taalla haddii ay jirto meel mucayana oo u dhow ay isku diiwaangeliyeen markii la beley ama labiylabaatanaad ama meelahaas oo kalena maalin ka mida maalmo waa loo geyn kara kal lakiin baractikaly aniga hadda xogtaa ay sheegayso ma hayo musharaxiinta waxay qabaan in jiitan uu sii dhacood ilaa lasoo dhijinaa liiska kadibna halkaa markii shan bil ama lix bil ay ka dhiman tahay lasii daayo liiska ee musharaxiinta iyagoo markii horeba ka gaashaaban laa haddii hadda sii daysaan maalmahan dhowaa sii daysaan ay ka gaashaan ururka ama haddii ururka uu ku qoray ilaa dhir rucaliga in lixdan qof soo gudbiya ama siddan qof soo gudbiyey waad kala saadheen marka dadkaas musharaxiinta oo qaba maxay tahay shakiga qaba in ururkii uu la gudbiyey inuu soo gudbin haddana olola sameynaya maxaad firin u diraysaa arintaan u dirin waxa weeye saacadaha soo socda waa la dhejinayaa insha allah liiska ururada dhamna waa soo gudbiyeen ururadu waa soo gudbiyeen liiska musharaxiinta marka wax walwala male way helayaan liiskooda way arkayaan magacooda qof walba meesha kaga jiro gudoomiye qolooyinka seejada wareegta iska diiwaangeliyey ma goobta codbixintii ka doonanayaan ay ku qorteen kaarkooda
طبعا قوت عبد الحين تك دونا يعني ها قدرت كقولوا دو ميل والبا بحيث كدي وانجلينيين ماش سنتركا لكن هذا لفت هذا قرشاوي كجرت وين سعتها إن عدت سؤالهان جوا جرجرة أما موبايل كورنا بها قربي بها يعني قارميل يرو عن سيجب الحين كرنا طولا بها هذا لفت هذا ميل بدون عن سيجوين هم ولا لا مريض سؤالهان طوله إلا ميل بكل جرت أكله أوه هيد ماين مركا واي ويجاري أنتي ممكن لفت قود أنتي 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 اللي جاري إن حاجة عيسى سعيد رادي هاي تنفش كدلسن مقالة قروة سي آد اوغو أذيغة تو بريمير والد كليا تابو بطن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبينتين قلي ام بين كاغا سي آد او دميسو إبساشادا بريمير والد وحبكا اوغو عسريسان اي آد كو أذيغان كرتو مالين كستا